السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل البا جوقتان هلكني هو دنيدا 24 واد كلا سوتان وراركي اوو دنبيه اي عالمكيه سومالي داين تبا قودوبدا ان هلكن ايدن كوسو غودبن دونو وحا كامي نوقون دون حالاديه اوو دنبيه اي دغالدا وقويغا ودنكا ايتوبيا كسودا اي دينعيادا كو دغالمايا وقويغا اي بريغا ودنكا ايتوبيا او غولو كلا دوان كاشيكتي دغالدي اوو دنبي dowladda federaalka Ethiopia talaabooyinkii ay ku hanjabtay inay qaadayso halkay ku dambeeyeen waxa kala to oo aan halkan idin ku soo gudbin doona ciidamada militaryga iyo waliba kuwa kala to ee dowladda Ethiopia ay diyaarinayso iyo diyaar garowga deegaanka amxaradu ay sameynayaan waxa kala to aan halkan ku soo qaadan doona ururro cusub iyo falaagooyin hor leh oo TPLF ka garab dagaalamo oo laga qabsi qabo in Ethiopia qaybaheeda kala duwan ay ka bilowdaan kuwaasi oo caqabad weyn ku noqon doona dagaalka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali uu kula jiro kooxda falaagada ee TPLF qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idin ku soo gudbin doona waa maalinimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 12ka bisha 8aad ee August sanadkuna uu yahay 2021 halka hijrigu yahay bisha koobaad ee Muharram afarteeda sanadkuna yahay 1443 ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan muqaalkana si gaarsiya asxaabtiina oo la wadaaga sidoo kale tan wixii aragti ah dhinaca commentiga ayaa noogu reebi kartaan dowladda federaalka Ethiopia waxay wajahaysaa caqabado kala duwan oo la xiriira dagaalka ka socda waqooyiga waddankeeda oo waqooyi bari iyo dhinaca waqooyi galbeed intaba ka socdo dagaalkani waxa uu dhaxayaa sida la wada socotaan xoogaga TPLF iyo dawladda federaalka oo kaashanaysa maamulada kala duwan ee deegaanadeeda si gaar ah dagaalkan waxa loogu ekeysiinayaa inuu dhaxayo qoomiyadaha amxaarada iyo Tigrayga laakiin arintu taas way ka duwan tahay ee dagaalku dawladda iyo maamulka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xoogaga TPLF ayuu si toos ah ugu dhaxayaa inkasta oo ay boorka isku qarinayaan oo dagaalka inay ku jirin ay iska dhigayaan waxa arimahaasi ka hadlay afayeenka xogaga TPLF Gatajorida oo gudahaana wareysi dheer oo bixinayay qayb ahaan si weyn uga hadlay dagaalka iyo xaabihi maalmihi u dambeeyay socod waxa uu sheegay in inka badan 10,000 oo ciidan ay dileen 20,000 inka badan inay qabteen ayuu sheegay waxa uu sidoo kale ta sheegay inay la wareegeen ilaa 20 magaalo oo dhinacyada dhinaca anfarta iyo dhinaca deegaanka amxarada waxa uu sheegay in uusan waxba ka jirin xabajojinta dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay in ay ku dhawaaqday waxa uuna yiri hadii xabajojinta dawladda federaalka ay ku dhawaaqday maxaa keenay in ciidamadooda la laayo laga qabto maalin walbana ciidanka dawladdu ay jug weyn soo gaarto waxaan taas ku cadeynaynaa buu yiri waxaabihii aanu ku aragnay magaalooyin kala duwan oo deegaanka amxarada iyo kan canfartaba waxa uu sheegay in ciidamada militarygu iyagu hubkooda nooc ay u dambeeyay wata inay ka guuleysteen kan aadkaadeen waxa uu sheegay in maamulka Abiy Ahmed waliba sida uu dhigay ciidanka Abiy Ahmed ay jab weyn gaarsiyeen wax u dambeeyay oo ay qabsadeen amaba ay dhigteen oo gadaal noo dhigteen oo san jirine dagaalka ayaanu kaga adkaanay ayuu yiri arintani waa mid muujinaysa caqabadaha iyo culayska ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa saaran iyo in ciidamada militaryga oo soo yaacayoon markay xoogaga TPLF arkaan meel walba lagu sheegayo laakiin taa bedelkeeda waxa beeniya arimahaasi deegaanka amxarada waxay sheegeen in magaalooyin kala duwan ay qabsadeen oo ay xoogaga TPLF dib ugu xoreeyeen waxa ayna sheegeen in muhiimadoodu aysan ahayn magaalooyinkooda dib u qabsashadooda iyo deegaanka ka horeynta xogaga TPLF ay tahay muhiimadu in la tirtiro kooxda TPLF iyo cid kasta oo Ethiopia burburinaysa dhibkeedana raadinaysa taas ayaanu ku dadaalaynaa ayay sheegeen sida ay hadalka u dhigeen dawladda federaalka Ethiopia iyaduna gabi ahaanba way beenisay sheegashooyinka xogaga TPLF waxa ayna wadaa diyaar garow aad u xoog badan oo la xiriira sidii guruf colaadeed loogu qaadi lahaa ciidamada xogaga TPLF dibna loogu celin lahaa muhiimadda ugu weyn ee Abiy Ahmed ayaa hadda waxay tahay Abasiiniya isku jabtay oo amxaariya Tigray ah balse in waddanka laga celiyo xogaga TPLF ay noqdaan kuwa meel lagu qabto ayay dawladda federaalka xilligan ku dadaaleysa ciidamada militaryga ee waddanka Ethiopia
dagaalada sidii aan hore idinku sheegnay waxaabaha la geli laayihiin waxaa ka mid ah niyad xumo iyo qalbi jab ku dhacay. Waxaa kaleeto oo ka mid ah in taliyaasha iyo saraakiisha ciidamadu maadaama xoogga TPLF u badnaan jireen militariga Ethiopia, istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha ay ku shaqeeyaan raggii jihayn jiray ay ahaayeen inayna intooda aan TPLF toos ugu tegina raalli ka ahayn dagaalka, oo aynan ciidamada militariga inay ka horgeeyaan shacabkooda iyo walaalahood rabin. Inta kaleeto ee ka soo hartayna ayba iyaga ku biireen oo ay aad uga warqabaan xeeradaha. Waxaa kaleeto ka mid ah in saraakiisha ciidamada sidii aan hore idinku sheegayba lala soo hadlayo oo raggiis yaqaanay ahaayeene ay leeyihiin warhooy hebelow ka joog dhiiqayaan lugaha lagu gelinin. Ciidamada militariga waddanka Ethiopia, dowladda federaalki qorshayaasha ay hadda waddo, haddii ay ku guuleysato oo taliyaashii horeeto intii ay howlgelisay ee howlgabay ay ciidamada tababarada cusub hadda loo sameeyey ee tirada badan ay u dhiibto, oo kuwaasina dee khibrad ahaan marka la fiiriyo ay aad u hooseysa khibradoodu ciidan tababarkiisu cusub yahay dagaal aan horey u gelin. Marka loo barbardhigo ciidamo baadhama ka soo dagaalamay, 77-kii qaarkood soo dagaalameen ama madaxdoodu iyo waxyaabo la mid ah ee xilligii Soomaaliya dagaalka la galeen Masar la soo dagaalamay, ciidamo noocaas ah ayay TPLF wadataa oo aad khibradooda ay u badan tahay, ayna adag tahay istaraatiijiyad ahaan iyo si kaleeto intaba in lagaga guuleysto, waana mid ah ay xoogga TPLF xilligan ku dadaalayaan. Waxay sidoo kaleeto dowladda federaalkii wadaa in si hoose oo maldahan isbeddel weyn ciidamada militariga loogu sameeyo, waxaana socda dadaalada ciidamada lagu xareynayo xeryaha ee tababarka la gelinayo iyo sidoo kaleeto kuwa ka soo baxaya tababarku, maadaama uu waddanka dagaal ku jiro culays badanna saaran yahay. Muddo kooban oo bilaa ayaa loogu dhameynaya koorsooyin kooban ee maaha ciidan tababar weyn qaadanaya. Dowladda Ethiopiana ilaa iyo hadda waxay ku baaqaysaa in ciidamada dadka shacabka ay dhalinyaradu weliba hubka qaadi kara ay ciidamada qortaan oo militariga waddankaasi lagu soo biiro. Dowladda federaalkina haddii ay heli lahayd saraakiil kooban oo u daacada Abiy Axmed iyo militariga iyo waddanka way qabsan lahaayeen, laakiin waxaad moodaa inay adag tahay xilligan inay helaan maadaama ciidanku uu sidaasi u niyad jabay oo uusan abaabulayn ciidan diyaarsan oo wax iska dhicin karana uusan hadda gebi ahaanba u ekayn marka la fiiriyo sida ay xaaladdu gebi ahaanba tahay. Xogaga TPLF ayaa waxaad moodaa dhanka kale inay fursad qaali ah helayaan, fursadaasi oo ah in ay ku guuleystaan mar haddii ay gudaha deegaanka amxarada soo galeen in ay ku soo biiraan ururo kaleeto oo dowladda Abiy Axmed ka soo horjeeda. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramayaa in calaaqaad wanaagsan uu dhex maray ururka ama xoogaga TPLF iyo ururka dowladda ka soo horjeedo ee la dhaho OLO, waxayna wararku sheegayaan in ay nimankani hadda heshiis toosa wada gaareen si ay ula wada dagaalamaan Abiy Axmed iyo ciidamada militariga waddanka Ethiopia. Laakiin waxaa sidoo kaleeto wararku sheegayaan in dhinacyo kaleeto oo ku soo biiri kara ay jiraan, kamana aysan hadlin dowladda federaalka iyo xoogga TPLF midna toos ugama hadlin. Laakiin xogahaasi ayaa la sheegayaa OLF iyo ururo kaleeto ayaa iyagana lagu soo warramayaa inuu iskaashi dhex maray xoogga TPLF. Tani oo aad moodo curashada Ethiopia cusub haddii ay suurtagal noqoto in dagaalka Abiy Axmed ay dhinacyadani ku heshiiyaan culays badan oo soo food saarayna waa ay noqon doontaa. Dadka arrimaha siyaasadda indhaindheeya ayaa waxay leeyihiin curashada Ethiopiada cusub waa ay bilaabatay, laakiin is-aaminaad dammaantay oo xaalku sida Ethiopia cusub oo lagu heshiis yahay u timaado waa ay adkaan doontaa si guud markii xaaladaha la fiiriyo. Dhanka kaleetona, hay-adda Amnesty International ayaa waxay ka hadashay dagaalka sagaalka bilood ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda federaalka, waxayna sheegeen in dowladdu ay qaab kaleeto oo xeeladaysan dagaalkan u adeegsanayso kufsi wadareed iyo dumarka oo si fool xun loo kufsanayo si wadajir ah ayay ku eedaynaysaa. Amnesty International ayaa waxay sheegtay inay cadeymo waaweyn tacadiyada dhanka bini'aadamtinimada ee ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia iyo deegaanada Tigreega ay u hayaan. Taasi waxay ku tilmaameen xeelad cusub oo dowladda ee dagaal ku adeegsanayso, welina dowladda federaalka Ethiopia arrintaasi kama aysan jawaabin. Laakiin laanta Amnesty International ee waddanka Ethiopia ayaa eedeyn weyn oo la xiriirta dhinaca kufsashada dumarka, laynta dadka aan waxba galabsanin ee maatida iyo maxasta, iyo weliba sidoo kaleeto tacdiyo kaleeto oo gargaarka bini'aadamtinimada oo la hor istaaga uu ka mid yahay
ايا امست انترناشنال دولاد فدرالكا اي ودنك ايثوبيا اي كو ايديسي تاسي او الى اي هدا دولادنا ايسن كجوابن تاني كولانتي دنبه وابهد دوني دوني لنبت كلي.